بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. وبعد أولا وحن مرقي مرخاتي كان هاي و عندها يقو قبطي و أن شيكي و أن وحك لاهين وشاهدان كنا هاي قبل كالسناك يدو قبل كقيمة هاله إمروين كي حال كنكا هدلي أي قيحان ويهي و ديغان رنتي نمعبد اللي قدي سديهان تهي ويهي oo naawda yanarurada hadda aan ku naaloono inuu leeyahay inuu yahay gobol takoor maamul ku dhacay oo la bahdilay oo la baabiyay nidaamka dawladnimada hadda kani talada dalka haya waxaynu ka filaynaynaa ma aheyn inuu xabuub ino siiyo ma aheyn inuu baastay bariis ino siiyo nidaam kasto dawliyo dunida ka jira wuxuu qabtaa waa adeega aasaasiga bulshadu ay u baahan tahay sida caafimaadka waxbarashada amniga isgaarsiinta isku xirka bulshada iyo gobolada mucdiye miisaanka halka kanaanu joognaano waxa qayb ka ah isku xirki gobolada iyo isbarashada bulshada Soomaaliland oo inanka baran jooga iyo inanka ceeri jooga iyo kaseelac iyo boorama iyo hargeysa jooga inay heli karaan furus ama xidid joogta ah madama sidaas ay tahay waxa hadaanu dhex taaganahay waa run weeyi waxaanu filaynay oo aanu niyadda ku haynay qolada faanka badan ee xukuumadan hadda talada haysa iyo kooxda meesha haysatay waqtigoodu ba dhamaaday ee xurmadaran markaanu xurmadaran leenahay dawaa waxa kani weeyaan dad dhan oo nool oo haya oo deegaanka degan oo tiradoodu inta tahay oo imika diiwaangelintii aanu u diyaar garoobaya oo waxa weeyaan ilahi adeega bulshada aasaasiga ah baylahdan ka muuqato yani dad inaan xilba la iska saarino xurmo daran fara badan ay ka muuqato qolada loo dhaariyay reer ceeri waxaan la yaama gobolka Sanaag markaanu meegaa degmooyinka kale ee ceera fuun soo marinay waxaanu ka marar dilaacnay inaan iyo abtigi oo mindiye isku lisanaya oo la isku eegayo cidii mas'uuliyadda kaada kitaabka u marta ay isku daawanayso mas'uuliyadana iska saaray oo barta dhig iyo dheecaan iyo dhaqaalaba ku baabay markaanu soo dhaafnayna waxaanu aragnay abaaro fara badan oo baahsan iyo dadkii xoolaha lahaa iyo qaniga ahaa oo fakhri ku habsaday halka kanina waxaan ugu nimid caasimadii gobolka dabeylaha noocana iyo bulshadii la marin habaabiyay oo mushkiladeysan hadii aad kulmiyo doorataan mar labaad iyo kooxda meesha nidaamkii dhahdishay waxa weeyaan ilaaha kala duwan ee maamul uu ka soo baxayo waxaad ogaan doontaan oo diga qori doontaan takoorka maamulaydin haysta mid afar laabkiinu ku dhici doono ilaahay baydu kuma keenay maanta chaansku gacantiinu ku jiraa anagu oran mayno cirbaanu caseynaa dhulbaanu madoobeynaa ilaahay subxaanahu wa ta'ala waxaanu ka baraynaa dadka aanu wadna ninkay garab taagan ee musharaxayaga ah ee idin la dareenkay deegaankiinu yimid inuu ilaahay waxaanu leenahay oo carabkayaga ku asturo oo ilaahay uu noo aqbalo oo waxa Faadumo Saciid iyo Maryan iyo maamulada nala socota barta kani ay ka sheegeen inuu Ilaahay noo dhabayo awoodiisa ku suurudo laakiin dadaalkeedana la imanaanu balan qaadayna waxaanu balan qaadayna dib u dhaca maamulka iyo maamulka hadda jooga sameeyeen inaannu kaayaga wadan sameyn doonin insha Allah biidni Ilaahay taala Ilaahay anagu guuleeyo Ilaahay gobolkan cadaalad haasiyo Ilaahay gobolkan maamul wanaagsan haasiyo Ilaahay madax ummada cadaalad ku haagta oo horumar ku haagta oo sinaan ku haagta oo barwaaqo ku haagta oo bashbash gaarisa Allah naga yelo waxaan ku soo dhaweynayaa hoggaanka Milgo oo idinka kalmadaran doortay ugu